gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka mudane maxmuud macalin cabdulle ayaa maanta xarunta dhacay hay'adda sodma wuxuu heshiis isafgarada kula saxiixday gudoomiyaha hay'adda daryeelka hooyada iyo dhalaanka ee makuuba mudane cabdullaahi afrax ujeedka heshiiskan ayaa ah in labada hay'adood ay iska kaashadaan sidii ay ugu wada shaqeyn lahaayeen u gargaarida bulshada soomaaliyeed iyo in ay ka saaciddo ka sodma ahaan helista agabka caafimaad ee gurmadka degdega ah iyo sidii loo gaarsiin lahaa shacabka soomaaliyeed maadaama ay hay'adda si gaar ah ugu shaqeyso arrimaha caafimaadka gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka mudane maxamuud macalin cabdulle ayaa u mahadceliyey hay'adda makuuba isagoo xusay in agabyada ay soo gaarsiiyeen iyo kuwa ay soo wadaan ay ugu shaqaynayaan shacabka soomaaliyeed ayna kaga shaqayn doonaan in qalabyada gurmadka degdega la gaarsiiyo deegaanada fogfog ee dalka waxaan kalanto runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad tihiin tiim soomaaliyeed oo si xilqaamay oo runtii shaqada muddo dheer ku soo jiray waana ku faraxsannahay runtii annaga farxaday noo tahay inaad wasaaradaha oo dhan lasoo shaqayseen lana shaqaysaan ood kaalmayseen ama wasaaradda caafimaadka noqoto ama isbitaalada guud ha noqoto ama wasaaradaha karanto ha noqoto dabcan aad iyo aadaan runtii idin kaga mahadcelinaynaa guud ahaan annaga sodma haddaan nahay dabcan waa ogtihiin mas-uuliyadda iyo t o r kayna iyo runtii mas-uuliyaddana saaran mas-uuliyadda culus waay hay-ad la yidhi arrimaha emergency-gaad ka shaqaynaysaa arrimaha coordinationka iyo sidii ay hay-adaha guud ahaan wada shaqayn lahayn aad ka shaqaynaysaa iyo xaaladda lagu jiro waad dareemi kartaan saas sheegteen waayo hay-addan waxaan umaleynaa 2 sano ayaa hadda u buuxsantay laakiin alxamdulilaahi achievementi badanaa la gaaray 2 sano waxaa runtii ku faraxsannahay oo annaga laftigeena guul noo ah inaad 2 sano ka bacdi tiraahdaan nimayo hay-addaas aan u tagno waa hay-ad garab u baahnaan garab siino marka waydin kaga mahadcelinayna annaguna aan iskeenna meeshaas oo runtii aan ku soo dadaalno marka insha allah haddii ilaahay yidhahdo waa ku mahadsantihiin qalabka aad runtii nagu kaalmaynaysaanne wuxuu noqonayaa qalab ummadda soomaali loogu faa'iideeyo guud ahaan annagu haddaan nahay hay-adda maalinta masiibooyinka waxaan leenahay gobollada waxaa noo jooga wasaaradaha gargaarka ee maalinta masiibooyinka oo ah wasaaradihii nooga shaqayn lahaa xagga haddii lasii daadejiyo gobollada dabcan gobolladana culays badanaa ka jiro debdemis ma haystaan ambalaasyadi ma haystaan caafimaadka waa liitaa wixii o dhan waa liitaan waxaan idinka rabnaa haddii ilaahay yidhaahdo centerku waa yaraa xoogo iska roonya wax badanna waa ku imaanayaan dowladdii dhexene waxaa laga yaabaa in meelo badan laga shaqaynayo laakiin waxaan rabnaa haddii ilahay yidhahdo inaan qalabka inta badan nagala caawiyo san emergency centeradii gobollada ama degmooyinka aan u gaarsii lahayn oo aan adeegii aan u dhaadhici lahaynay ama ha noqoto tuulooyin ama ha noqoto degmooyin intaba inay gaarto dadka soomaaliyeed waa inay meeshooda ku helaan adeega u baahan yihiin maalin la weyda suuqaa gubtay wax suuqii lagu densho ayaa runtii ayaa la waayey runtii marka arrimaha oo dhan oo qalabkaasi wuxuu aad iyo aada muhiim u yahay guud ahaan ummadda soomaaliyeed khaasatan meelaha fogfog oo gobollada marka waa ku mahadsan tihiin qalabka hadda nagu wareejisayna si fiicana loogu shaqayn doonaa kan dambood noo keeni doontaanna si fiicana looga faa'iisan doonaa maareeyaha xarunta qaranka gurmadka degdega xasan ciise ayaa sheegay in maalmo koor hay-adda ay soo gaarsiisay sodma gaareen nooca gurmadka degdega kuwo kalena ay dhowaan kala wareegi doonaan waan nasiib u yeeranay inaan hay-addan kulanno waa hadal dheer kadib 2 bilood ka badan soo socday inaan ku heshiino inay naga caawiyaan qalabka caafimaadka kulli faafaahinta ay undiin doonaan insha allah waxay nagu wareejiyeen hal ambulance waxaa wadada kusoo jira 3 ambulans oo hartooba ilaa 400 sariira waxaa kaloo aada u caawiyaan gawaarida markay keenaan kamadaba haraan maintenancekooda iyo spare partskoodana gacanta ay ku hayaan wax dhan u yaalaan xamar qaarkood u yaalaa waxaan ku heshiin ay emigan ku qoran inay naga caawiyaan aysan naga harin gudoomiyaha hay-adda daryeelka hooyada iyo dhallaanka ama kuuba iyo gudoomiye ku-xigeenka hay-adda ayaa sheegay inay dhankooda ka dhabeen doonaan galabta waxaa ilaahay isku kaaya keenoo halkan u kulanay barnaamijkii aan ka shaqeynayna annagoo tiimkeenna inaan contact la sameyno hay-adda sodma sida maraya uu sheegay annaga shaqadeena waxa waaye si uu hadda u sharaxay brogramkan annaga askeen isku xilqaabnay inaan yacni dalkay dadku wax u qabano
intii tabarteen aan ku dadaalo runtii aan aaminsanahay muddadii ay aasaasnayd iyo waxqabadkeeda ay kala weeyeen xaqiiqada markii aad markaa aan booqanay xafiisyadooda waxaan arkaynaa inay ka horumarsan yihiin dowladaha qaar oo hore u jiray aadan ugu mahadcelinaynaa insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa annagana heshiiskaas inuu ka miro dhalino oo uu noqdo heshiis miro dhal ah howlaha aan ku aadanahay iyo ballanqaadadeennana inaan ka dhabayno kana rumayn doono insha allahu tacaala haddii ilaahay iraado ninkeena aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa dhammaan guddoomiyaha iyo tiimkiisa oo aan aaminsanahay inay yihiin dad aqoon fiican u leh iyo yacnii maanta markaan fiiriyey ama aan soo booqanay xarumahooda waxaan ku arkaynaa horumar aad u weyn oo runtii la dhihi karo waa wax weyn inay soo qabteen waxaana rajaynaynaa waxqabadkaas inuu noqon doono mid sii socda guud ahaan xuduudaha soomaaliya oo dhanna gaara insha allah cabdinaasir cabdiqaadir saalax shabeelle t v muqdisho internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second aynala socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah